kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinb ku soo dhowaada barnaamijka qubanaha maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynayaasha Maraykanka iyo Turkiga oo Rooma ku yeeshay wadahadal lagu tilmaamay inuu midho dhalaha xiisadda u dhexaysa Lubnaan iyo qaar ka mid a waddamada Khaliijka oo Sacuudiga iyo Imaaraadku ay ugu horreeyaan oo cirka isku sii shareertay. Dowladda Itoobiya oo beenisay in Tigraygu ay qabsadeen magaalo muhiima oo ku taalla gobolka Amxaarada. Waxaa kale oonu barnaamijka idinku haynaa waraysi aanu la yeelanay gabar Soomaaliyeed oo u tartamaysa xubin ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna qubanaha maanta. aan ku bilowna ee saraakiisha aqalka cad ee Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu wadahadal waxtar leh la yeeshay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Labada madaxweyne ayaa kulan hareer socday kulanka waddamada ugu horreeya dhinaca dhaqaalaha ee G20 loo yaqaano ay ku leeyihiin axaddan maanta ah magaalada Rome ee waddanka Talyaaniga. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Joe Biden ayaa u sheegay wariyaasha in madaxweyne Biden uu caddeeyey sida uu doonayo inuu xiriir dhismaya ula yeesho Turkiga, islamarkaana dhabe midho dhala loo maro sidii loo maarayn lahaa isfaham waagooda. Qodobada ay ka wada doodeen ayaa waxaa ka mid ahaa arrimaha Siriya, Liibiya, isbeddelka cimilada, xuquuqda aadanaha, iyo sidoo kale dalabka Turkiga ah in laga iibiyo diyaaradaha dagaalka ay Maraykanku sameeyaan ee USF-16. arrimaha diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay in Biden uu si cad ugu sheegay in ay jirto hannaan socda oo ay u marayaan si looga iibiyo. Sharci dejiyaasha Maraykanka ayaa kula taliyay maamulka Biden in aysan ka iibin Turkiga diyaaradaha F-16, iyagoo sheegay in Turkigu ay u dhaqmeen sida cadowga Maraykanka oo kale. Imaaraadka Carabta ayaa sabtidii u yeeratay diblomaasiyiinteeda fadhiya magaalada Beirut iyadoo taageero u muujinaysa Sacuudi Carabiya kadib markii wasiirka ka tirsan reer Lubnaan uu cambaareeyey howlgalka Riyaad ay hogaamiso ee waddanka Yemen. Murankan oo sidoo kale dhaliyay in Sacuudigu ay mamnuucaan badeecadaha laga soo dhoofiyo Lubnaan iyo Kuwait iyo Baxrayn oo iyana u yeertay safiiradooda ayaa dhabarjab weyna ku ah dal markii horeba wajahayay burbur dhaqaale. Lubnaan ayaa isku hallaynaysay kaalmo maaliyadeed oo ay ka hesho dalalka Khaliijka si ay u badbaadiso dhaqaalaheeda. Muwaadiniinta Imaaraadka ayaa sidoo kale laga mamnuucay inay u safraan Lubnaan. Xiisadan ayaa qaraxday markii Sacuudigu ay u yeerteen safiirkooda Lubnaan kuna amreen ka Lubnaan inuu dalka uga baxo 48 saacadood. Saacado kadib Baxrayn ayaa ku xigsatay iyadoo sidoo kalena Lubnaan ay sabtidii ku dhawaaqday tallaabo taas la mid a. Xiisadda ayaa ka dhalatay waraysi toddobaadkii tagay la sii daayay oo wasiirka warfaafinta Lubnaan George Kordahi uu ku cambaareeyey howlgalka milatari ee Sacuudigu u hogaamiyo ee waddanka Yemen. Hadalladan oo la duubay bishii Agoost ase yeeshee la sii daayay isniintii tagtay ayaa Kordahi waxa uu dagaalka 7 socda ee Yemen ugu yeeray mid macno dara, waxa uuna sheegay in la joogo waqtigii lasoo gabagabayn lahaa. Waxa uu sheegay in mucaaradka xuutiyiinta Yemen ay naftooda ka difaacayaan gardarro uga timid dabadda, isagoo intaasi ku daray in isbahaysiga Sacuudigu ay duqeeyeen guryo iyo goobo lagu tacsiyeynayay dad dhintay iyo weliba xaflada aroos. Ciidamada Tigreega ayaa sabtidii waxa ay sheegeen inay qabsadeen magaalada istaraatiijiga ee Desi oo ka tirsan gobolka Amxaarada, halkaasi oo 10,000 oo barakacyaal Amxaare ahi ay gabaad ka dhiganayeen. hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa waxay beenisay sheegashada ciidamada Tigreega ah inay qabsadeen magaalada Desi. Warbixintan ayaa waxaa ka diyaarisay arrimahaasi wakaaladda wararka ee Reuters, waxaana soo jeedinaya wariyahayaga Jamaal Axmed Cusmaan. ciidamada TPLF ayaa ciidamada Itoobiya waxa ay ka riixeen magaalada Desie, waxaana ay u jeheyseen dhanka magaalada Kompolcha, sida uu wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay Gatejo Reda oo afhayeenka jabhada TPLF oo khadka telefoonka kula hadlay Reuters. waxa uu tilmaamay in ciidamada Tigreega ah ay qabteen askar badan oo kuwa Itoobiyaanka ah,
لجزو تلو وافين كدولدة أيها فرين قرالاه أو أدرى وكالادة ورقة رويترز وحا أوكوشيغي إن ويلق عنتا مغالادة سي أي عيدان كدولدة إتو بي أي كجرتو وحان أوشيغي إن شيغة شادة عدمدة تكريغة أي تهيد عايد لصوردو دوبيوان وحبا كجرين أفينكا عدمدة ملتريغة إتو بي أي كورنيل غتنين أدان أيها رويترز وشيغي إن أي لحر إلان دولدة حسي يشي لجزو تلو وافينكا دولدة أبابي جابري ماسكيل وادوقا مغالادة ديزي إي أفاينكا مغالادة سي أيا دامانتو ديكا جوابين عسيادة وكالادة ورقة رويتريس وكالادة ورقة رويتريس أيا شكتين إيسان سيما دح بنانو حقيجين كرينين شكشادة كوحدة تي بي الاف يوكو سابسان هورماركا يو خدكا تليفون كي ديزي أو مقضي مدها ودا كابا حي قلبن مدي سبتيدا qabsashada magaalada DZ hadii ay sax tahay ayaa faa'iido istaraatiiji u noqon doonta dagaalyanada Tigray ee ka soo horjeeda ciidamada dawladda dhexe ee Ethiopia kuwaas isku dayay inay ka saaraan dhulka maxaarada magaaladan weyn oo 385 km u jirta caasimadda Addis Ababa ayaa waxay noqon doonta magaalo istaraatiiji ah kooxdaasi TPLF hadii ay qabsadaan shirkadooda ay sax tahay kuwaas oo marka bishii July ilaa wixii ka dambeeyay dagaalada ay sameeyeen ka sheeganayeen guulo ka gaarayeen dagaalka sanadka ku dhow ku dhaxmaraya ciidamada dawladda federaaliga ah ee Ethiopia iyo kooxda TPLF gudaha dalka Ethiopia ayaa waxa ku dhintay kumanaan qof waxana la sheegay in in ka badan 2 milyan oo qof lagu qasbay inay guryahooda ka qaxaan dimasho ayaa laga soo sheegayaa wadanka Sudan iyadoo halkaasina ay ka soconayaan mudaharaadyo ka dhana awooda militarigu taladii dalka ku maroorsadeen maalintii shalayna waxa dalkaasi ka dhacay socod loogu magacdaray socodkii milyanka qof warbixin ay arintaasii ka diyaarisay VOA waxaana soo jeedinaysaa wariyahayaga Caashe Ibrahim Aadan Caashuud saddex qof ayaa waxa toogtay ciidamada amaanka intay socdeen dibadbaxyada sabtidii laga soo horjeeday afgambigii military ee ka dhacay dalka Suudaan gudiga dhaqaatiirta Suudaan ayaa markii hore waxa ay sheegeen in laba qof oo mudaharaadayay la toogtay oo la dilay laakiin waxa ay xaqiijiyeen in qof saddexaad uu dhintay markii ciidamada amaanku ay rasaas ku fureen dad isugu soo baxay magaalada Umudurmaan oo ah magaalada ay walaalaha yihiin Khardoum 12 qof ayaa ku dhintay mudaharaadiyo socday tan iyo markii militariga ay xukunka la wareegeen oo ay xilka ka qaadeen ra'iisul wasaaraha maalintii Isniinta banaanbaxyadii sabtidii ayaa waxa isugu soo baxay boqolaal kun oo qof oo ku nool caasimadda Khartoum iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee dalka oo dhan mudaharaadyadu waxay bilowdeen maalintii Isniintii markii General Abdul Fattah Burhani uu ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo uu kuna dhawaaqay kala dirida dowlad ku meel gaar ah oo la soo dhisay sanadkii 2019 laakiin isu soo baxa halka malyan ee sabtida ayaa la filaya inuu noqdo mudaharaadkii ugu weynaa ee la isku dubarido sawirro iyo muuqaallo laga soo qaaday magaalada Khardoum iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi ayaa muujinaya dadweyne aad u fara badan oo sita calanka dalka Suudaan iyo boorar ay ku cambaareynayaan xukuumadda militariga halku dhagiyo iyo heeso la qaaday sanadkii 2019 markii mudaharaadayaashu ay dalbanayeen in xukunka laga tuuro kaligii taliyihii Cumar Xasan al-Bashir ayaa sidoo kale dib u soo nooleeyay mudaharaadyadii toddobaadkan Khardoum magaalada oo dhan bannaanka ayay dadku joogaan oo way bannaanbaxayaan iyagoo ku baaqaya in la rido xukunkii militariga iyagoo ku baaqaya in afgambiga la rido iyagoo ku baaqaya in la joojiyo iskaashigana ay jiray dadku waxay ku qeylinayaan halku dhagye ka dhana ciidamada goob joogayaal ayaa sheegay in ammaanka magaalada Khardoum uu aad u xoogan yahay oo ay joogaan military badan gaar ahaan ciidamada gaarka ah ee degdeg ah kuwaas oo ku caanbaxay dilo toogasho oo loo geystay 19 qof oo banaanbaxyaal ahaa sanadkii 2019 gobolka Minnesota waxaa heer gabagabaha maraya ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee magaalooyinka qaarkood kuwaasi oo tiro badan oo Soomaali ahi ay ku tartamayaan dadka tartamaya waxaa ka mid ah gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Yusra Axmed Nuur Carab oo u tartamaysa golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis Yusra ayaa haddii ay guuleysato talaadadan soo socota oo ay doorashadu dhacayso waxay noqonaysaa qofkii Soomaaliyeed ee labaad ee ku fariista kursi labaad oo ay Soomaalidu ku yeelanayaan golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis Yusra oo ii warantay ayaa waxay marka hore ka hadlaysaa dadka ay la tartamayso oo qaarkood ay muddo dheer kursigan ku fadhiyeen 16 sano kursiga ku fadhiya weligiina laguma qabsanin waa the one council person oo weligii lagu qabsanin
سجل وشيدان ولوضة مأهين أنا حافظ داسي وحن دجنا هذا ليه توصلوا سو كل سياسة أفر توصل عند دجنا أفر توان كعسنا ما أنت ما تشوفنا ملك في عن ما أنت وقاب صدي مركا هذا نقولنا ندتك أو ده مذوقة هو أنا كقلاية ندتك الدنيا رتاعنا ولي جين أجار كانوا ما إيمانين عدنا ما ودي سنين دنا جمال هين أو أنا قاعد حافظ عند دجنا هاي الصومالي بدن بعد دجنا qaybaha kale xafadaha oo xafad weyn tahay qaybaha kale Soomaalidu ay degan tahay marka aan albaabada ku qaraacayo hadda waxa socda moqtahay ruux walba sawirkiisa iyo pamphletkiisa wata dhowr heer baan weydiiyey ninkan miyad garanaysin hal ruux oo idhaahay waan aqaan mise waligaa waan arkay ma arag marka nin noocaas oo kala ah inuu kursiga ku fadhiyo dadna kala heen at least 20% of dadka ku nool xafada de waxaan arkaa arin aad khald waa wagaasay waxyaabaha marka adigu aad doonayso aad ku ololeynayso hadii lagu doorto aad isleedahay waxa iyo waxaan wax ka qabanaya ama ba kugu kalifay ba inaad kursiga nu soo orato ha saddex arin baa jirta wax walba kama qaban karta wax walba moqtahay mana ogi say noqon doonta laakiin waxaan rajaynayaa inaan dhinaca amniga aan wax ka qabto haday noqoto la shaqeynta xaafadaha iyo ciyaalka maartay barnaamaha taagan oo u baahan in loo sameeyo programming iyo diversion programming and ciyaalka badan oo kala jira iyo opportunities ka siri ka jirta bal inaan ku xirno ciyaalkeena iyo youth keena so amnigu kulligeen san wada ognahay si loo dilo George Floyd xaalada adag baan soo marnay half of the city wala gubay business yaal badan ay dadkeenu leeyihiin ba la burburiyay marka haddana badankeen waan maqalnaa guriyo loo dhacay dadka gaariyaha lagala dago saasad aragtana ninka meesha ku fadhiya mabdiis waxa weeyeen booliska aan tirno taana waxaan arkaa arin aad khald u ah haddana anaku dan yarnahay oo xaafadaha aan amniga badan lahayn aan deganahay anaka saameyn ugu lahayn doonta isaga kuma lahaan isaga xaafad qurux san oo dhinaca ward 2 rich people degan yihiin buudagan yahay dhibka ay ku hayso waa anaka soo waa amniga guriyahan hadii la aado dadkeena Soomaalida 20 sano soo dhaaftay dib weyn ba guriyaha ka haysta day noqoto heeraha waaweyn ee heli karin qolal waaweyn oo qasab ay ku tahay inay tahay magaalada ka qaxaan suburbs ka degan iyo day wad aragteen ba u maleynaya dadka derbiyada jiifa ee maatada ciyaalka oo banaanka jiifa marka guriyahan dhibaato weyn ba Minneapolis ka haysta soo taasna rajaynayo waxaan ka qabano ka saddexaadna waa small businesses bal inaan dadkeena aan ku xiri karno siriga opportunities badan ba jira haday noqoto lacag haday noqoto hanti gelin haday noqoto waa businessyadii la burburiyay inay soo badan oo ka faa'iideysan karaan wagaartay laakiin marka laga hadlayo amniga magaalada waa runtaa waa sida aad sheegtay ma sugna magaalada milgado dad badan baa aad loo dilay cabsi badan baa jirta taasi waa been laakiin dhinaca kale magaalada waxaa ka socda olole weyn oo siyaasiyiin badan oo caan ka ah gobolku ay horboodayaan oo ah in booliska awoodooda la dhimo waxaad ugu dhiirataa adigu booliska dadka taageeray inaad noqotay ku ololeynaya in booliska aan awoodda laga qaado horta taageero weyn oo booliska aan siinayo ma jirto waxaan ahay dhalinyarada ku soo kartay Mareykanka magaalada Minneapolis waan ogahay dhibaatada ay booliska leeyihiin markay noqoto dadka anaka nooyg laakiin so also at the same time waan ka warheena dadkeen xagee degan waxay degan meelaha ugu safety ga yar marka hadaan dhahno mid ka labaadna waan ni sheegayaa aan bedelno aan ka qaadna awoodu maba xumee waxaan ku bedeli lahayn wixii aan ku bedeli lahayn lagu ma sheegi karo suu noqon lahaa lagu ma sheegi karo suu haddadan ogeyn waxaad dooranayso taasad u dooran kartaa waxa ka gudbeyna waa sheeko falanqeyn dheer u baahan Soomaali badan baa gobolkan tartanta dabcan ku aad u badan baa xilligan adigu aad tartamayso iyaguna kuraas kala gadiisa u tartamaya kuwa la doortay xanta magaalada ka jirta marka aad dadka bulshada Soomaalida la kulanto waxaa siyaasiyiinta lagu eedeeyaa guud ahaan gaar ahaan kuwa Soomaalida in ay dadkooda u yimaadaan marka ay cod rabaan oo kaliya adigu warun maxaad ku akhay duwanaad because anaba igu dhacday soma sanad walbo election la gaarin albaab lagu soo qaraaco lagu jiijiido lagu baryo in mar lagu dhaho waa wax la yaqaan aad ayno noqotay laakiin horta anoo kale waan ka soo shaqeeyay oo haddad dadka degan degmada lixaad way ogaan karaan haddii xafiiskii degmada lixaad wax uga baahnaayeen 4 sano in soo dhaaftay ruuxii ay soo wici jireen oo iimaan jireen caawin jireen anagu ahaa soo waan garanay baahida jirta I think misunderstanding badan uu jiraa dadkeena shacabkeena Soomaalida ah waxaan haysanaa lucky baan horta every level of government ruux baan u jooga like also waa inaan kala baranaa level different levels of government xaqta
روح ستيت كتشوغا حد ويدي سنكر تا وكو قبان كرا اودي سمحيتا روح السريكا تشوغا اودي سمحيتا تا هدان كلا برنا واحد اوغان كرتا روحي اد ار دالع ورا عن لهيد روحي اد ادي لهيد مركا ان شاء الله وحن رجينيا كوي هورا ميت كدوين انان احادو سيدال هو امين كرا دي سانكو شيغي شعبك هورا اون لا شقي انا ون حلنا هي سنين ما قعنا لهين تايتل نا لهين او شقدي ده هي تان امم ليني اني اسبدليسو marka balan qaadiyada aad samaysay waad u fiin doontaa masaas leedahay masaa balan qaadiyada ma badinaysaa may balan qaadiyada ma balan ma badinayo dadka ugu weyn meesha dadka soo raacdo waa halkaas wixii ani awoodeyda ah waxba kama qabo waan balan qaadi kara waxaan awoodeyda ahayn taa waxaan kula caawin ruux kuu sameyn karo waan kugu xiri kara taas ayaan balan qaadiya ugu dambeyntii dadka ku daawanaya ee cod bixiyasha ah maxaad ku leedahay waxaan dhihi lahaa doorashadan doorashooyinkii horeba ka duwan tahay amniga ayaa doorashadan ay bedeli doonta haday dhinaca guriyaha noqoto rent control baa sanadkan la dooranaya marka doorashadan heeraheena saameyn weyn ku leedahay soo hadaad rabto inaad noqoto kuwa mar og waxa ay dooranayaan oo deysay uu ayka u affect gareen doonto waxaan dhihi lahaa soo baxa dadan ani hadda i dooranaynin at least ka jawaab su'aalaha ku qoran oo inika i heeraheena saameynta ku haya ha adduun ma sanad adaan mudan atan hadiyan jaleeco warkii ugu dambeeyay ciyaaraha kooxda kubada cagta ee Manchester United tababarahooda Ole Gunnar Solskjaer ayaa waxa uu maalmo kale ku sii darsanaya cimrigiisa kooxda kubada cagta ee Manchester United uu kula sii joogayo tababarahan oo culays badan uu kaga imaanayo taageerayaashiisa ayaa guushii uu shalay ka helay kooxda kubada cagta ee Tottenham Hotspur garoonkeeda waxa ay garbihiisa ka rogeysa culays badan oo saarna tababaran ayaa culayska ugu badan waxa uu kaga imaanayay taageerayaasha kooxda kubada cagta ee Manchester United kuwaas oo dalbanayay macallinka in shaqada laga eryo laakiin shaxdi ciyaareed uu shalay la soo shirtay ayaa muujinaysa in macallinka iyo maamulkuba ay dib isula sii joogi doonaan laakiin lama oga inta uu cimrigaasi kubadeed ku ekaan doono waxa adawadiyal gudahan barnaamijkeena qubanaha maanta inta ayaan ku soo gabagabeynayaa tan iyo kulan dambe waa mascaad dayd ku dhaafaya sida ay nooli kulanta.